halkan waxaa fadhiya nin ka mid ah shaqaalaha xoogsatada ah ee ku nool shaqooyinka yarar ee sida baalashka oo kale ninkan isaga ayaa inoo sheegi doona magacaaga muxuu ah xasan cabdi maxamed xasan oo adigoo soo yareegaya xageygana shaqadan inta haysaa imika waa baalashkii weeyaan halkan waxa ku yaala alaabtii yarayd baalashkaagii iyo caagidii yarayd iyo baa ku yaala muddo fara badanna suuqan waa joogtay intaana inagu xiriir baynu hayno saaxiib baynu goorma shaqadan bilowday waxaan bilaabay bay ahayd imika waa hal sano waxaan wadaa shaqadan anigu oo hargeysa gudaheeda haye marka dakhliga iga soo gali jiray intii hore ardayda jaamacaddu aad igu xidhnayd haye yaa haye 250 laana haye waa yahay imika inkastay jaamacadii la joojiyay iska yaraa dakhligeedii 67 ma dhaafay imika haye 60 iyo 70 way yaa ma dhaafay imika waa hagaag marka imika guri kiraad ku jirta adigu guri kiraan ku jira oo waxaan bixiyaa bishii 130 way maalintii dakhliga ku soo gala waxa tiri 60 70 miyaad intaba wada cuntaa mise waxbaad ka dhigtaa maya qayb la waan dhigaastay intaan dhigaa badante shaadka meedan isaga jaadka waan cunaayo ka jaban baan cunaa ama 16 ama 14 way yarka ku fadhiya ma dhalay yarka ay fadhiyana ana dhalay dee waxaan ku korinayaa waxa weey qasaacada ayra baalashka waan gartay yaa asalkaagii hore waxa shan ku hayo taariikhda waxaad ka timid Itoobiya magaalada ka timid Teebahay magaalada la yiraahdo dhagaxle weeyaan ee jigjiga laga xukumo dhagaxle waa marka kaaramardo xaga waxa yar la dhaafo uu la galo waka laga dhaadhaco haye la galo kilalka laga xukumo halka marka joogtiin halka joogay beer qodotan ahaa maadaama uu keen coronavirus haye gacmaha gloveska shaqo maxaa ku jira iyo arbaqada haye intaasaan beereen haye jaadkana waan beeranayno de waan iska qayileynay bilaa lacag halkan se lacag weeyaano wax la isasiinayaa ma jiro inaad xoogsato mooyaane yaa waan gartay maxamed baalashkani waxaad ku sheegtay inuu dakhligiisu aad u yar yahay marka shaqo kale maxaad ugu bedeli weyday sida xamaali kale inta gasho ama meel kale ugu bedelan weyday xamaaliskii markaan helana waan dejiyaa waan raraa يا كانوا كم أول كل كاريونا نسكيريا كل توم كان في حمالة تي سمر توان قطع حتى تلست توانو ثلاثة وانو شقيا هرجي صورن يا أصلا تو حكى صوب والله أفتر كده وانو تليا كلها تليسة وان تليا وان أبغى شيء يا هتي حمالستون كان هلا وان كليا هتي عن هلا كاريونا وان إرجعنا يا ولي أنت بالش كفتي ما أنت كوجي أبكر بدل مالتين ولي waxaan koole intaan baalish ka baalasheenay haba iska yaraatee intaan baan bisinka u qabanayay kuma qadee waan macturabbi waan dirgawn abt wali ma la kulantay qaar ku yiraahdo intay ka baalashastaan lacagta kala baxsado may waxay kala baxsado hargeysa wali kuma arag waxde ugu sii yeelay yiraahdo waan arkay wax saygala baxsada ma arakaan iska ilooba laftarkeeda isaga ay xasuusiyo yimaado doorka dambo yiraahdo intaas adigu laaydaho marka hadaba inta Hargeysa joogtay wali marna ma lagu yiraahdo Ethiopian baa tahay iyo dhagaxlaad ka timid iyo qodoba hadaba caynkaas ma lagu yiraahdo may wallahi dad Soomaaliyeed oo god oo waxa weeyaan la sabad oo lagu dhax noolaan karo weeyaan dadka Hargeysa joogay maxaad ku oranaysaa marka reer Hargeysa aad u maatay waa miskiin ku isbaan leeyahay yaa aad iyo aad u maatay ku af Soomaaliya qaaniyo ku aan qoombo ku dhax nool yahay waa ina ka yar hooyadii meeday inaan ka yar hooyadii Itoobiya joogtaa iyadoo waanu kala tagnay deesana waa imika waa isku risoo waan korinayaa hooyaba waan u ahay waxbarasho ma ku dartay waxbarasho deemay wali فيروس كورونا دعوا وحكم أن درينا هديت بنكون دري هدي لها جدا. فيروس كات كلام بغنيسا. وين بحلم طيب مش تدو معلم كودي بلها. إسقوا كمان ما بعرف شيء برور كقار. كبا. ما يعيارهم بس كبيرة. أنت المكان هاي كاريونا هكون مكان هاي وحورنا يا سيسو بتوعي هدي ماتي. وحبس يقبلنا يا. إذا كي عبار بين كل شوقي ولي وارنتا وسوق وين فيه وحكوا عدينا ولي قف كودي بي مهر ما رجع. كب. markaas inta ardayda jaamacadaha imika maxaad ku ducaysanaysaa in ilaahay ku soo celiyo fayraska la qaado inuu ilaahay noo soo celiyo fayraska ilaahay naga qaado ya fayraska ilaahay naga nabadgeliyo ya iyo ilaahay bargeena oo jaamacadaha loo sii daayo imika dawladda Soomaaliland ku dhahnoo shaay haddii aqoonsi hesho ma laga yaabaa in intan kaaga badato lacagta
aqoonsi haddaan helo inay iga badan lahayd waan hubaaba dadka wada faraxsan baa kabaha ayay ku wada dhiban leh dhammaan macal hablaha ii yimaada macal hablaha jaamacadda yaa ii yimaada si farxad la laygu soo iman lahaa weliba haddii aan aqoonsi heli lahaaba kaasi waa nin ku shaqaysta baalashka oo ka bidaha dadka Hargeysa baalashada ku shaqaysta halkiisa ayarbiska aaminsan yahay suuqa yare heegada ayaa kabaabigaas ayuu iskaga xaabaystaa bakhaaradan Ibrahim iyo ay ka mid yihiin waxaan ku raayaa Mubaarak Shoob iyo ayuu ku agnool yahay waa ninkaas sida wanaagsan iskaga nool barnaamijka wuxuu ahaa duruufaha ka jira dalka iyo danyarta Hargeysa waxaan aaminsanahay ilaahay baa wax walba watay hay'adaha baan aaminsanahay waxba ma gashadaba haddii aan gashado laftirkeeda markaas ka saaro mashaa baan kaga tagaa oo kuma noqdo mar labaad galoofiska ma isticmaashid ma isticmaalo haddaan soo iibsadana wax yar baan xidhnaadaaba waan iska saaraa